idinkuna guuleystay insha Allah biidnillaahi raxmaan dhamaan xubnaha sharafta leh ee goobta sharafta badan ay isugu yimid inay aayahooda gobonimo doon kaga tashadaan ee ugu horeeyo halgame guddoomiye ku xigeenkeena halgame daahir maxamed cali daahir baasto qof kasta hooyooyin gabdho dhallinyaro dhammaan qof kasta meeqaabka iyo maktabka uu goobtan iyada ku fadhido ayaan ku salaamayaa bacdilsalaan waxaan u soo istaagay inaan shirkeenna inoo furo maasha allah waxaan u mahadcelinayaa xubnaha jowxo hooyooyinka gabdhaha dhallinyarada kaadirka jowxo howlwadeenka jowxo dhammaan guddida fulinta qaybaha kala gadisan ee halganka iyo howlwadeenka jowxo dhammaantiin waan idiin mahadcelinayaa qof kasta oo soo ajiibay shirkan qiimaha badan aan kaga tashanayno aayaheenna gobonimo doon hooyooyinka ayaan maanta intayda badan oo ku wajahnaanayaa hooyooyinku waxay u asaasan yihiin waan ognahay hooyooyinku waa lafdhabarta halganka waa dadka iyo tiirasha uu ku taagan yahay halgankeennu waa haweenku hadday halganka wanaajiyaan oo si fiican u wadaan halganku wuu fiicnaan hadday lagu haqabtaanna halgankeennu dib ayuu dhacayaa marka waxaan hooyooyinka leeyahay door muhiima ayaad ku leedihiin halgankan isaga ah waayo halgankan qaybihii kala gedisnaa uu soo maray intaba hooyaa ka soo qayb qaadatay hadday naftoodurayaashii noqoto hadday maxaan ku dhahday shahaadadii noqoto hadday howlwadeenkii ururka noqoto hooyooyinka ayaa mar walbaba muhiimka iyo lafdhabarta iska lahaa waayo hooyooyinku iyagaa dadkan oo dhan wada dhalay waa warshadda wax soo saarka ee adduunka weeyaan inta ilaahay ka sukaysa waayo kuwaan shahaadadii wiilasheennuun bay ahaayeen raggeennii bay ahaayeen walaaladeen bay ahaayeen shahaadadii u shiiday ciidan iyada inta hadda watana kulli innaga unbaa maad aragtay wada dhallay oo wiilasheenni yihiin marka hooyooyinku hadday dadaalaan oy hooyooyinku qaadaan toorkooda wuu hagaagayaa halgankeennu caguhuna isku taagayaa insha allah biidnillaahi raxmaan waan ognahay halgankeennu halkuu marayo marxalad adag ayuu marayaa marxalad kala guuraa lagu jiraa dadka maad aragtay hooyooyinku mar walba hawshooda waa inay huduu ahaato waa inay si degan hawsha u wadaan waa inayna burubagantada ka qayb qaadanin waa inayna waxaasa la yidhida ka qayb qaadanin waa inay mar kasta ay ka shaqeeyaan suluxunaas iyo maad aragtay hadalka fiican iyo waxa wanaagsan waayo hooyooyinku waxaa weeyaan bulshada macallinkeeda weeyaan hooyadu waxay xumayso way xumaanayaan hooyadu waxay wanaajisan wuu wanaagsanaanayaa marka hooyooyinka waxaa looga baahan yahay adkaysi baa looga baahan yahay dhabar adayg baa looga baahan yahay geesinni baa looga baahan yahay deeqsinni baa looga baahan yahay waxaan haddana u soo jeesanayaa dhanka dhallinyarada dhallinyaradu aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waayo dhallinyaradu maanta si fiican bay shirkan u soo ajiibeen way ka qayb qaateen waa dadka loo baahan yahay halgankan la soo gaadhsiiyey ay khubradu soo gaadhsiisay inay gacanta ku dhigaan oo halkuu taagan yahay ay ka sii qaadaan dadka loo baahan yahay dhallinyarada weeyaan toorkii dhallinyarada la taagan yahay maanta dadaal baa laydinka rabaa dhallinyaroy adkaysi baa laydinka rabaa dhallinyaroy cod midaysan iyo cudud midaysan ayaa laydinka rabaa dhallinyaroy geesinni baa laydinka rabaa waayo rag qayrkiin ah ayaa raba dalkan u soo xaadxaadhanaya inay qaataanna raba inay ku ilmo korsadaan raba marka dalkani waayo waa dal loo soo dhammaaday oo loo soo rugmaday oy hooyo badani u soo gablantay oo naf iyo maalba loo waayay weeyaan marka maanta oon si nabada ku joogno dalkeennii oon si nabada ku shaqaynayno inaan ka gaabinno kaalinteenna ma aha gumaysiga ducfiga ee dulliga ee dadkeenna daashaday ee heeryada saaray inaan ka dulqaadno heeryada gumaysiga dadka laga sugayo waa dhallinyaradii hooyooyinka weeyaan marka dadaal dheeriyaa laynaga rabaa dhallinyaradii hooyooyinkana mar walba way isquseeyaan waayo xoogga dalku waa dhallinyaro iyo hooyo hogaaminteenna sare halkay soo gaadhsiisay halganka waynu aragnaa kaalin muhiima inay ka soo qayb qaateen waynu aragnaa siyaasaddii dibadda iyo siyaasaddii dalkaba inay kaga adkaadeen gumaystaha waynu aragnaa marka dadka loo baahan yahay inayna daalin innaga weeyaan gumaystahan doolka ah ee inagu soo doolay ee shisheeyaha ah ee mar kastaba isagu wuxuu haya uuna jirin gaaskeenna iyo badroolkeenna iyo kilalkeennaasu intuu digsi dabka saaray biyuu ku sasabaya intaasuu qowmiyadood uu ku sasabayaa uu leey shidaalkana la soo saarayaa halkanaan ka soo rogayaa waxaasuu ku sasabayaa laakiin dadka dhabta ula idinka weeyaan marka insha allah biidnillaahi raxmaan
asagoo markasta kaasas sheeyu ku nool yahay aramaad baa loo ururiya laakiin inagu dad isku tashanaya inuu nahay oo dadkeenu ku tashanaya kolkeenu duurka ku jirayna hasheena caanaheeda iyo cadkeena hilibka iyo xubnaheena maxaa ku dhex qaran biroodkooda inuu ku shaqeynayna maantana waxaynu ku shaqeynaynaa markaynu nabad isugu nimid cududdeena ku shaqeynaynaa maskaxdeena ku shaqeynaynaa qalinkeena ku shaqeynaynaa maalkeena ku shaqeynaynaa oo kaga adkaanayna gumaystaha insha Allah biinillaahi raxmaan oo ma soconno kursi iyo kila looma soconno taarka dheer baan u soconaa waxaan u soconaa inuu gayigani go'o oo ka go'o gumaystaha Itoobiya oo calankiisa loo sudaan u soconaa wayna dhawdahay ku bishaaraystay insha Allah biinillaahi raxmaan laakiin dadaal dheeri ah ayaa hooyooyinka iyo dhalinyarada laga rabaa ehel la dadaalay insha Allah biinillaahi raxmaan assalaamu alaykum waa tahay haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha OYSU ee gobolka Faafan walaalkeen Mohamed Ahmed Mahamud waxaan ugu soo dhaweeyaa sacab iyo moraal بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد أدي أدبا إذي السلام يا سيد الشرف تليد وصوقي بقشين وإذكم مهد علية أنا وحساو سيب بضان محمد كورا مرة بين عكاها الله أن يركب تبع الشركة وينكم من مغلي الشركة رق قرمة غواني ثان وعكت الشمد النديب inta aadan waxaan ku jiraa kaftan kaga soo laabto waxaan rabaa shalayna waan ka hadlay inaan baraha bulshada waxaan rabaa dhalinyarta siiba khaasatan waxaan moodaa inaan waxaan ku jiraa baraha bulshada aan ku yirliidano dagaalka ugu weyn hadda baraha bulshadu waxaan ku jiraa ayuu soo haray waxyaabaha waxa jira loo baahan yahay la buunbuuniyo iyo waxyaabaha loo baahneen saad ogtihiin madaxdeena hadda meesha fadhida iyo inta kale ka maqanba waxay juhdi dheer ugu jiraan sidaan maxaan ku uraaday wadan xorow noqon lahayn saas daraaddeed cid kasto oo maxaan ku uraa masiirka ummadda ka maxaan ku uraa ayu arkaan way la kulmayaan ha ugu horeeyo Mustafa waa madaxweynihii deegaanka dal iyo dad bay naga dhexeeyeen mabda aan maxaan ku uraa ku kala duwanaan sidoo kale dad waxaa jira sharaf iyo karaamo inaga mudnaa laakiin maanta maxaan ku uraaday aan kala mabdaana iyaga laftirkoodu sharaf bay naga mudan yihiin markasta dad iyo dalan naga dhexeeyaan annagu waxaan markasta heegan u nahay cid kasta inaan soo dhaweysano keliya cidii maxaan ku uraa xeerka iyo nidaamka ku gaabtay oo isagu markaa maxaan ku uraa caafis dalbada mooyeen inta laakiin wixii ka baxsan waxaan diyaar u nahay ka dhalinyar ahaan ka jabad ahaan inaan maxaan ku uraada sidaan dal iyo dad madax bannaan aan u heli lahayn raggu waa la idka adkaysi badan yahay dumarka maxaan ku uraa boqolkiiba boqol ayaa idka adkaysi badan inaad maxaan ku uraada aad fadhidaan hadduu roobku sii adkaadana kolley guriga aan geli doonaa marka inaad maxaan ku uraa fadhidaan sidoo kale anagu ku hadlayaa afka ururka dhalinyarada iyo ka guud waxaan rabaa inaan u tahsiyeeyo Mohamed Ahmed Jeele oo ku geeriyooday waddanka Canada faatixada u soo mara inuu Ilaahay u naxariisto.